سمعت نسيت. بنتي ساقط كبر عنها قبل. الو مين مغشى عسن قد الو عسن قد مين مغشى في عنا قد كاحنا عمر هنا واكو مغلا سفي واكو مغلا لكن اوكي لكن انا هاد سفي عنا اكون مغلا واكو مغلا هاد واكو مغلا ابو حسن جدي وح اس اجافين لي يردو مجران وح بين اه مجران ضد وحن قوها يا او سوك خطك كحن منك ما خطك وحن قبل سوك جرا عادي وايا حسن جدي وكم مقلة عادي وكم مقلة دات عادي وشا سوك قدو عادي لو مقلة مالك سوك مالك حسن او حد عادي ونو مقلة اجرتني او اصلا جريسو حد عادي ونو مقلة دات لا كفي عن مبتاس حسن جدي حد المقلة دي. ها شو لك شنو فو مغلا؟ هل اسكو جافينا يا او بنت الاسكاوي حسن قيدي وح ان اجافلي راه مجران انا ينن اقاني او صاحبكي هاي اتاي وشو حريرين جرني ان هذا هو حتى هاي كابتنكا ماشا اتاي دونها صودرتا او لاعب نقطي قدال وكوشد متي ان الله المستعان هذا كورنا مركي مسكين دمبيسي صاحب بنت يا بغبغانتي صاحب بنت يا بغبغانتي اسكاوي هاي مركن مر فيري مركن اسكو كاي دمبيسي قرالكي انا اسكو قرين حسن جدي مركن اسكو كاين دمبيسي قرالكي اسكو قرين ادو اها ادا داي صاحبكي دوني اي وحبان سو درا هدا ورني هو انا واخ كان كوم دهاي صاحبو ادون كان وا لغا تغايا الله المستعان ان ماركتي انا دد فر بدن او والله ادو كو سو مري ماغا ا بحثتي وحا بحثتي تلي انا حسن جدي ان كو اوغا او كا عبادا او دهاي نينكاس een arxan maleysan way ani mid kaliyan ku dheela waxay tahay meeshaas meesha ogeyd way oo shalay markaan ku cusbeen xaalkeeda ogeyd in kaliya aan noqotid hadii ay hoosaad hoosaas noqotay inaad noqotid nin u naxariisto dadkaas oo allah mustaan hadda hadii ay shaqada tahay bis doon inaad soo dirtid in dadkaas aad soo diraysid aad u naxariisatid meesha ku soo ogaanaysid inaad noqoto doon rasmi ah hadii laga maarmi waayo sida dadka ay dhaafida oo dooyaan qababacda la saarayo iyo maxaa la yiraahdaa qolka xumaayo la isku xiraayo oo la isdilaayey allaahu mustacaanaagii la kufsanaayey intaas unaan waxaan kaaga waaninayaa nin shalay aan ceysh meel ku wada cunay inaa ahayd oo markaa meeshaas ku cusbaana igu soo dhaweeyey xasan geediyow si fiican اوكي حسنو قبلو هدا سو غلي قربحان اي ويلل او وحان كو هايا والله ان كو سو خير كرو نمبردودا كو ويلل اسو دحاي نكاس ون سو جردلي تلي لو بخاي و تلي ان لو وعي وحا سو جعل يحي غبر دهيسو ولا شي وبستولد مدح او قبطي او اغا ريبتي او اني دونت اسو سار ايدنا دونت كريبتي ماركا هدا وحاس مهم ما ان اسكو قبسنو صاحبك يا تاهي waxaa anigu kuleeyahay maadaama hadda adiga meesha waaweynka ka noqotay saaxiibkeeyo dadkaas dadka ogeyd waay horta maqal maqal Cumar si wanaagsan dibi xaradeeda waa garanayna dhibaato iyo dibka ay leedahay waa la garanaya Soomaali na Soomaali maanta dameerla ka soo roogto gabar Soomaaliyeed inuu ku soo ma jira ma jirto laakiin liibiya waa wada joogna marqaatiya ka yeed gabdhaha ee nimanka liibiyaanka u shaqeeya qaarkood inay la hari jireen xasan geedi adiga waa taqaanaa anoo waa aqaanaa markaan joogay dadka qaarkood way ka suurtowdaa okay dadka ay ka suurtowdo aniga waa lay garanayaa si fiican xasan isbedelmayna aniga xasankii aa aqaanay xasan wuxuu ahaa dadka u naxariisto aniga xasanka sharci aqaanay oo aniga bii soo dhaweeyno wuxuu ahaa dadka u naxariisto oo dadka cusub ee soo galo soo kaxeeya kariimiye abuu sliim guryaha dejiyo
لكن قدال دنبو حال لغا شاقي إن أبا حسطي تليا كمرجي محي أو إن مارك الله مستعان أنا واحد العيشة يقول بانكو شاقا يا مفانتي كمل هي واغط هاي بس عدا لغا بلاو واحد لغا شاقي أبو وليش شاقي لكن هذه مارك تقف ودمر يهي هل قف او اهل لما قف او اهل اي بدين يهين كورا سوى ناكسن اوكي واي هي كرال المقاوم ما بجرته اوكي واي اوكي وارونتا عاسم قيد واي هي كبسو قبو هذا بدكاس بين الشيغين انا بكرال قينا هي حسنو حسن حسن جدي. طبعاً أنا جايش يا كبير لي ماي طبعاً قفقة قفقة بلادك الصومالية ده وحيد وحيد قبل إسحاق قفقة مقلص كاويلا تقال ما يانا مقفقة وحيد يا قفقة اللي جرا ولا في القديم عندك كان قابو قف في القديم يا. حسن جدي. حسن جدي ميدام كوشة يا سعيد كي نم مقلص النقضي ملاجيش يا كيانا أنا عجلة ما أغاني عبد الله جبوتي أغاني. كي كله أضيع ماركتني كديل جري أغاني مقالة سيديس أرحم الله لكن هذا حد ساعدتنا معهن إننا أغاني عاو كوسور ردي أنا أذكر أنا واسمق لنا مارك مد كليا كلها وحيت هاي ما دام ما يساس جوبتيد ضد با كل ما تيسن ضد حال سوق لي فيسبوك أوينا ضد سلعسن إسلام نن أولي قبل هذا وعدينا وكوسنا مارك واحد كلها ما دام أذكر حد ما يساس ووين ككت هاي أبدو ما صدريسيد إن dad kaas ah ula dhaqan tid si wanaagsan dad maaragtay allah mustaan aniga haye haye aniga hadda tahayna doonan dero ee aan dareemo hadal hadka ugta aniga qoraalka facebook labadeena dhaxmaray ada iyir umar oo hadda doonma soo dira maxaa soo dhiciyaysan ku dhiri qoraalka dib u raaca easy way saaxibkay kulli aad bilooyin ka hore ahayd waqti saas gormeeyeen facebook aan ka tusin karaa qoraalkan dib u raaca easy wax weyn ma saaxibkay harta wogle si fiican waa mudasaraf ka hor waagirti harta wogle si fiican laakiin hadda maxaa tahay iyo maxaa u qabtaa iyo qofka iyo wuxuu u yahay adona cpgiisa raacan inaad ishaq boqolad aad midri aad soo dhaxgeliso maxaa ku qasmaad oo yitaa حسن جديو أنا كمانت هذا عمر كريش يغني هذا قبل يورب كاسه وعن أي كلهان أنا دار عمرايا حبضوا يقو قبت عمر كريش ولا شيء ولا هري أدليست واحد ليه نكاسله ونايم كوجا مانت محيوان نقضي مرك مدي جرتا وعطى هذا نصيب وناك هذا يوم كلها الله يا ويا هذا هذا واي هدا اديان كولا هادلا يا نصيب وناك هدا اذان كولا هادلا يا نصيب وناك انيغا الله المستعان انيغا هدرتا واحد ليداهي ان انيغا ماركت الله المستعان هدا دون ان ادري اوغو اوغيد ما ايي ماركا ددكان له تليا نيكاس لو بخيي اي غبدي حالي اوغو سو عباداي وها سو دن انا فكر وناكسن هدا كاغا غيناي او خان ليه وخي شيغاي ما جيراني أنا شو ناقص؟ شو ناقص؟ هذا تاريخ ماذا؟ ما هي هذا تاريخ مي لكن تاريخ حنوكي ساقنا. هذا تاريخ متى سما؟ شو ناقص؟ هذا أنا كان إذا عمر تاريخ مي أساس مي هالك سوقي جوا أنا إذا يا دورة. حسن جدي. أنا صعب كي. وارونتا هذا أنا تهريمي لكن مدام خلاها يا هذا وحي تهي هذاك معنا هذا مطر يا سلابا أنا أشكو خبصنا حسن جدي حسن جدي أنا جا أفكار وحي وعد ياسي مدوين كشيء يسي أنا بلوين كار هاي أتا مثلا تا أتي إن أدي تري أنا الدنيا صادرة نين دون صادرة أنا أرحمكم وين مركا ماشي سل جوجنا أدنى مركاتي أتك أهد إن لا أي سمايان قبلا قبلا أقولش دم الله هران وحاسو دم
aniga abu adi ima dirin ma fahanta ani adi meeshaas isla joognay oo ani meeshaas marka adi joogta nin waxaan kuu aqaanay ummaddaas ilaahay intuu ugu soo horeeyey karaab maxaa ladhaha xigmad ah oo aqoon ah u sheega ani markaas adiga nin talyal la kumaba aqoonba nin oo shaqsiya oo ummaddaas ku dhex jiro oo liibiya uga soo horeeyey oo intuu uga soo horeeyeyna fahamsiiyaan kuu aqaanay inaa ahayd oo taasna wanaag waa xumaad maaha laakiin hadda hal qof maaha tobaneeye qof oo magac sawirkaaga ii soo diray oo ii sheegay in adiga aada jeceshahay in taliyo lagu yidhaahdo aada taliyo la baxday war u kaadiyaa eri saas maaha gabdho ooynaayo leh war anigu walaashee naga reebta xitaa anagu saana yeelay marka aniga hadda waxaan rabaa muuqaal qurux badan inaa adi kaa gudbiyo adaan rabaa hadda in muuqaal qurux badan aa kaa gudbiyo xasan geedi aya waa garta waa ku maqlaa si fiican si wanaagsan si wanaagsan si wanaagsan aniga dad kale warkooda waxay ku dhahaan waxay ku dhahaan aniga aad iyo xugmiso ayaata ku wara qurux badan waayahay waayahay hadda dadka waxay ku dhaheen intaasoo qofuu calaacalaayay ba waayahay intaasoo qofuu calaacalaayay hadda hadalkooda si wanaagsan ma bini aadan ka waramaynaa si fiican bini aadanaan ka waramaynaa anaga ma bini aadanaanaa sa si fiican laakiin bini aadan hadday dollarkan waa isbedeli karaa casan meesha ku dar saaxiibkay xumaan ma aha qofka bini aadan inuu isbedelo ama isbedel ku yimaado haye waa gartay waa gartay way jirtaa si wanaagsan haye si wanaagsan xasan geedi adaadda waxaa ii sheegtay sawirkaaga sawir okay okay xasan hadda waxaa noo sheegtaa tiri sawirka qofka iga soo qaaday nin ani asxaana u galay oo etoobiyaan aan kasoo furfuru ahaa aniga hal qof keliya sawirkaaga ima soo dirin gabdho calaacalaa iyo wiil calaacalaa iisoo dirin laakiin muhiimaddaa waxay tahay xasan shalay nin wanaagsan baa ahayd anaa kuu qiraaya ana waa soo bil ramadaan waay waana soomaali dhegeyso ani shalay nin wanaag ku jiro aan kuu ogaa anaaba kuleba xasan geedigan saaxiibka ahayna meel wax ku wada cunayna nin wanaagsan oo ahaa haddana kuma lihi nin xunaad tahay dhegeyso laakiin waxaan ku leeyahay ani adiga muqalaskan wada naqaanay ee bila arxanka ahaa ee tuugada ahaa ee dadka wuxuuda dhacaaya ee doomaha jabsanaa dadka ku cabeenaya ani aniga markhaatiga ka ahayn hadduu nin muqalas noqdo arxan ma laga sugaayo taas ani iweydii nin muqalas hadduu noqdo waxaa waaye meeshaas waxaa waaye ninkaas waxau noqday bini aadanimadii uu ka baxay adiga aniga shalay nin walaalkay oo nin wanaagsanaan kugu ogaa oo aniga laftirkeeya markaan soo galay liibiya iyo caawiyey ii dejiyey qaabkeeda ii sheegay laakiinaa meesha ku jirto ani marka igu kaa dambeysa waxaa yidhi xasan saaxiibkay meesha maa isiga soo baxayd waxaa igu jawaabtay wani oo hadda doomaan soo diraa okay waayahay doomo inaad soo dirtid ma xuma xasanow qofka bini aadanka dembi wuu galaa qofka maaragtay dadka maaragtay na abuurtayna waa ilaahay ilaahay baa dembiyada cafin kara ani kuma lihi maanta xasan geediyow qaa'im baa tahay intaa ka dhacday waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dadkaana wanaag ay ku arkaan si fiican inta dambi ilaahay ku cafin kara si wanaagsan si fiican waa ku maqlaa iskugu kalsoonahay ha waxaana iskugu kalsoonaa nafsadeeda shaqsiga bil aadana si naftiisa iskugu kalsoon yahay inaana ii sheeg maanta yaru dadka jooga ee aniga ilaahay gacanteeda uu ku geeyey si wanaag ilaahay subxaana watacaala waxba iyoga gaarsiiyey inaan ka shaqaynayo badda waxba qof bil aadana nafsadiisa baddaas kuma diman oo ilaahay ima tusin xoolo bil aadanaana qabtana ima yeerin maantana gabadhaad kuftatay
إلهي سبحانه وتعالى هورتيس أي ما جرتو إن ما تأني أنت أيضا وحبة إيشين إن أنت إيش كاتي على ما السوشيال ميديا عاد إلى حكيم تاع سبحانه كو قص السوشيال ميديا عن كل حكاني جبر كلا جبر سدحات الله حتى ناقت عنق كواد وكطلي إله بقى يقصر بستولد أنتم ماذا حقوق بطي ودون كده جيو يقربي ولا شيء أحد عنا وحوير عدا دقاق ويسأفك حبتك أجيلا ويل كلا أسوي جري وحوير يكر ديل جري جبر كلا صدوق كلا ده كاس أنت أسوي لبات مرك كشيء كيانا وحائري وإن كان أنا جالس أحب بقى هن أن وانا إيش هيك إنه دوم سو ديل جري بل أكاذية أنا إذا كجور دونا أيه؟ dhalinyaro adiga sida hadda sheegtay qadkan ma tahay dhalinyaro sida hadda sheegtay muddo adiga ilaa 8 bilood meel aan soo jiray sanad ku dhawaada waay oo dhibaatooyin ka tabanaya nima qasa war xasno xasno mana maqasha حتى سو معلم كصوتك بناء الدين ما ذا كده بس خوفك مرة إيمانك يبناء الدين ما ذا كده تكتر موت وأمرك وجحين جحينين وقف دباتيسن وسنك جحين جحينين سيدا سو معلم ذا نهضة تد نوجرة كاركود أن تد وحن نوجرة موت ها جحين جح آب الله هم بق أنا هضة تد كي والله بالله نكاه يقصوا الدعوة إنه سو كوجرين هل قفا إسكو قبيل لا حتى إسكدة أنا إسكو دوني إسكو قبيل قفا أنا كمجرو محان نكاه وسو قبطي أن هذا الرباء إن أن الله مستعان حتى تيسا دقوا الراع وضد كان عن بيني حتى هذا هو شخص كسيجرو إن عند الدار وقلت له إن أنت وناجكرو قف صومالي وناجيو صومالي ما لي لكن أنا كمخلص مو أقام نابا مخلص أرحن ملها مخلص اسمه برينو هذا قفك باستل جو كاني أو إتوبي اللي جسوا دوفي مية غانو قفك وحي غانو ماشي صومالي أرحن مية walaa ninkii inuu soo gaaray ninkii liibiyaanka ay u shaqeeyaan oo doonta dadka saaraya xabad loos u afka gelinayo kale la mid tahay in qofka uu kawsi kawkasiyaba oo dhiga meeshaas ku shaqeeyay aan dameerka aan dilay iyo adiga dhimashada soo kamid oo ku jira ha wax aktiin kitiin malaha ha aan allahu musta'an ninkan aniga saaxiibkay buu ahaa hadana saaxiibtinimada waxa iga la qiimo badnaatay aniga umadaas نكن كدبا محله دباته ذا كتبنا يي إن ماركتي دمر أيكو جرين أو كفس أيكو سو أيدين رج وجرد لي أيكو سو أيدين ورنك الرج مر حنيس وسن شقينين كرتيس وسن شقينين ومركي متغنى والله بالله تلاه مرك ليبي وسفر كويا وسن أقولين ماله وأرضه استغوا سحر اللي جسوا قليس إذا الله وضو لقيه ماشي دون تدك لقى صار ماشي دون تدك لقى صار إنه وحافد يسيدن ليبيا دتك شو مرة يوجيهن نمان قرية ستة أو ليبيانا نك مركز أسرقية الصومالية الدبلفكا المغلسكا والله إن بينك وشيء جيني هادو ساس قصو قبتو إيه هودي ويكون جوينا وردو ما نسكده عدو قن رجع أكو كفسنا يعني نحرس ماشس ما تعلو ونمان كاس ماشة مغلسين تكأ هنا كل ما ده حيسك جرام جيدي لا شيء كستان أرحن كبسو وقتها جبا أرحم بمرة ما فهمتي أن الله مستعان نكان السجا أي هذا يسوع تجسي أنا اسمه كذا وكذا يركل ساعبك وأنا جدال كوي عدونا أن مركب واحد ذي شيء يا أنا قد نكان هذا واحد ربي هذا السجا وحوله أنا قصدي أوكي هذا هو يكسيني هاي
يعني قد كان نقول حماري سوري يا خسارة مركا دتكينا نسكا عاد الله ماشان ميونس كوكونا يا غاركين كوماتيد سوق رايا متى غاني نولش ماشا تالا دبر ولا شايا مركي ايدو ليبيا تكتو شرفت تيدا لقى حوضو الا صوفر حمايو كاركود المحوق لقى قدلو حنون كاسا دريم لهي انا قد نكا انا صوقبتو سوسو نكا انا صوقبتو انا قد وحا ايقو كليفتي والله وبالله كومن تيغا قبر صوقرتي إله با إقصرية ولا شيء الراعي سلسعني أيو بصولات مضاح كيقبتو دون كرابي او إيقود بارتي عنا وحان او عمرك إيقود دنبيس انا قرال اقري او افكي سكا عدينا اي او إيقولها نيو ماشي بان ووينك كان قضي انا بالدنيا صدره وحان اقري نيهو ماشي اسمع اسجيس والتبتي ماشي اسلم مقالس كان قضي واقبتهاي وقود دنبين دلقي بلايا قود دنبين ايو لباطو ما اسكيجي سو تكتب محا رزق ما يروح محوكا قلق او انا واحد او انا ان اوغا مركيس هوري ايان اوغا انو اسكا اها نن عادية نن مقالس النقضين انا ارحان كما بقو جيبا كليا حبادة سحشيش كي لاوان ايان ايو عاديقا ايكو قضان ايان او مدح هذا دولار لو سار ايو ايا واحد كستا اوغلا قيمة بدل I really don't care انا نكان نكو كو قبيل كي هاي forget about them نكو كو قبيل كي هاي وحبا ايقا مجلين ان gabdhaha aan dhibaatooyinka ku haysta iyo wiilasha u maashad ku soo dhibaateeyay waxaan isku nahay male ma aqaan xata meelay degan yihiin iyo meelay ka soo jeedaan kaliya inay Yurub ila joogaan ogahay maxal laha dad oo ninka soo dhibaateeyay ay ka sheeganayaan hadaba waxa idin sheegaya kuwa hadda maashas ku xiran oo haysto magfaha ana idin ka daba geynaa meel waxay joogaan saxara waaye markii lacagta hadda ay sheeganayaan laga dhiibo kan oo kala u dhiman qamar jigaan oo kala mujrimkan oo kala u dhiman suduu ugu dhiman yahay meesha ay joogaan waa saxara hadda saxarada qaniin magaaladi way ka fogiyeen zaid ay uga fogiyeen markii hadda meesha ay ku jiraan nimankii Salmaan Jamaal soo duubayay ee maalmaan ba ooynayay markii 8,000 laga bixiyo meeshaas markay ka soo baxaan waxay iimaanayaan magaaladi gudaheeda magaalada markay iimaadaan waxa u dhiman hadda iyo koow iyo lacag ii inay naftooda biimaayaan waaye guriya la gelinaya badda dalq la iskama yiraado waxa la fiiriyaa wax la yiraado jawi ama cimilo badda lagu galo intaasna waxay ku xareebsanaanayaan ana sawirka soo dhigi doona qol yar oo saas loogu aruurinayo sida wariiri maare alaabta markii dukaan lagu cabeenaayo kartoonta soo saarta loo qabta azaza alaabta markii la cabeenaayo kartoonada softwarka la iskama geliyo isma saasaaro qolba saas loogu cabeenaayo dadka oo la saasaaraya dadkii markii la cabeeyo la saasaaro ala qof hadda waxay ku soo baxaan sida maqlaay 2000 ugu yaraan yaa waa mataqaana markaa doonti qofkii soo saarayay ninkaan oo kala waayay markii magafi ka soo dhamaada magafi kale oo badda u fadhiyo waa kan ninkii la hadlayay waa ninka ma aqana okay maxay sameeyaan gabdhaha markaas ugu wajiga qurxoon ayay waxay sameeyaan wallahi أقسم بالله واصلنا مانتا أنا آخر ليسو استاجنا وحي سميان قبلها قولي أبحيان ويلي شينا نقول بين وحران هادو كالي أنا قو كالي أيا قبل الله سعودي سوماليا هاد اللي يصور لحق له وني سومالي ربع إنو كعيست انت أود دار الله يا سوما وعلى سميانا وحال اللي قبلها يولي سوالا كالدرا قول كالي نقينا يا قبلها ها مركاسي وحي سميانا يان دونت مالما أكاد من انت ماشي سلو جرو انت قبلها أبحان وليبا وليبا مركي اي سلا عبان ليبيان كحشيشك اي سلا عبان مارت كان حنا سوماليا سوماليا قابل سن ليبيان كو دحايا ايو مركي اي حشيشك لعبان و خو ليهاي يعني دونون شدنا كو جيرو سوماليا اي سو قبول ليه اسغا قبان اه انتو قبدها او يمادو كسو دخ جيدا اي او غينا ليبيان اي لا فولفولاي هادو ربنا و ريبنا الا وا من دور كزوغي ناق ليبيان لا ما اركي qarkood waxay sameeyaan xaraan ay kaga ilmo dhalaan weerareebtaan wallahi kuwa ugu roonaaba iska meersado oo guurkaas naftirkiisa guur xoog u yahay oo cabaadeys soo leey waa ku bariya family isoo dirsaday doonta iga reebin waa ku bariya ayay xoog ku reebtaan aniga waa usoo joogay gabdho xoog lagu reebtay oo muqallasiin reebteen oo kaga ilmo dhaleen xalay ninkan wax lagu eedeynayna waxa ka mid ahayd gabar leh wallahi walaashay ilma kuwaad oo dhashay ka saqeyrtay tir ilma labaad ee hadda u dhashay tir een mar dhaweyd ay u dhashay ayaa jira maalinta aan soo bixinay busoolada intuu bartaas ka saaray doonta ayadoo la raraayo ayuu yiri way haraysaatan
markaa saacabaad tiri waan ku baryahay iga reebin war walaalo iga reebin intuu ii cabaystay waxaa tirahay meydkaaga maa inta laga qaada mise daxabad sambuus soo cunaya la mid tahay hadduu dilaya qof la hadli kara ma lahan gabadha waxaa tiri nafteeda u cabsaday doontii iska kor sidaasaan ku nabad imaaday yurub gabadhiina uu ku reebtuu kaga ilmo dhalay waxyaabaha aan ku rumaystay waxaa ka mid ah muqalas arxan kuma ogeyn markiisi hore waxyaabaha ay sameeyaanna waa noocaan oo kale markay muqalas noqdaan bila arxannimada haddaba ninkan waan ku noqonayaa waana la hadli doonaa muqalas arxan kuma ogi laakiin waxyaabaha aniga cumar kirish ahaan iyo aqoonta aan leeyahay aan ninkaas ka codsan doona waxay tahay haddii uu weli liibiya sii fadhiyo kulley waan ka baxay buu leeyahay laakiin sida ii muuqata wuu joogaayay inaan ku iraahdo warniyahow warniyahow meeshaas waxaad noqotaa wuusu nagu soo noqday ki qabo casageedi a xasan xasan geedi saaxiibkay ha waa dareem inuu kaa dame ha si fiican waaye waxaad garanaysaa iisheeg hadii aleedmahay aniga waxaan ii yeerin maanta shalana ima yeerin maantana ima yeerin britana ima yeeri doonaan insha allah dadka waxaas wadana iisheeg ayaka iyo karabigooda ayay jirtaa bisha lagu jirana waa bil rabadaan bishii barakeysneed tobankii dambe tobankii dhexe ee raxmadana waa lagu jiraa waxaan leeyahay ayaka iyo dembidhaafkooda haddii tobankii dembidhaafka ay loo soo dembi dhaafay ee intaas ay soo waayeen dembidhaafkooda dhaqan dembi ay galeen isagu tobankii dembidhaafka ay ku jiraan waa dhibkooda leeyihiin ma garad si wanaagsan anagu isheeg haddii aa leedmahay gabar u xoogay ama gabaran kursaday nin raba owlaad laag ma xoogba waaye qasabna owlaad kuma dheshaan waaye qasabna owlaad kuma dheshaan muqalasiinta qaar laakiin allahu mustacaan inay gabdhaha reebtaan taas mida ani usoo joogay adnaha usoo joogtay aan wada ogeynay ahayd laakiin adi sii wado in aad naftaada kasii hadashid sii wad waa kuu siinaa janis haye sa ilaahay kuu da si wanaagsan qofna ii sheeg hadii aleed maayo war ma rabo ama madaxa guma rabo ilaahay kuu daaya islaanta ii sheeg ama soo hadlaysa hadii wax la soo sii hadii wax la soo siiyo hadii kalenta ayaday jirtaa gabarna marka ay baxaysana qooskeeday ka baxdaa qooskeedana og xalaal baana lagu siiyey oo sida dhaqanka soomaaliyeedana ku guursaday alxamdulilah waxaan aniga ahay anagii anfacaya waa garta sheegayso iyo waxa la sheegaayo kolley caalamkaas ummaddaas soo wada marayso ninkii anigay arkay ayaa yaqaan nin kaleeta kama ima garanayo runtaa waaye amba shalay waan ku aqaanay nin wanaagsan xasan aan kaa dhexgalo amba shalay ninku aqaana ahaa meel aa wax ku wada cunteen nin wanaagsan aan kugu aqaanay laakiin markaad igu tiri muqalasaa noqday anna muqalas aan horay u ogaa inuu arxanba lahayd muqalas oo dhan taasaa kaliftay in aniga aan kuu fahmo ninkii muqalas buu noqday allahu mustacaan hadde muqalas anaga arxan kuma ogeyn marka hadda muhiimadda waxay tahay xasanow horta wax tegey in aan ka hadhadalno taas weyba tagtayba shalay aniga markaan ku ogaa waxa ahayd nin shaqsiyaad caadiya oo anaga naga mida oo ummaddaas caawiyay si wanaagsan laakiin laakiina meesha ku jirta laakiin laakiin waxay tahay aniga waxa ii caddaysay adiga afkaaga iiga caddaysay in adiga gadaal dambe aad noqotay allahu mustacaan muqalas
ما قرتي عمر خان كلها ها أنا روح أنت دون تسانى جوا يا جلمة أحد مرة كورة أو شخصيات كورة يا أحد أو دون تس إلى راعيو أديك أنيك علسو سي كي أنا مرة كده بنا تدنا هاجا وهرتي هنا بمشى سي جوكتو أرتا نشخصي أو دون تس إلى راعيو أحد شلي waxa u harteena deedana haage ahayd oo doontii markii aan nala soo noqotayna in inaad hartay subaxdi markaa aragna ogaan inaad hartay danaada u hartay hadda markii muhiimada waxa tahay xasanow in hadda right now adiga aniga afkaaga waxa iga cadeysa shalay iyo waxa aad sheegteen waxa horta kama jiraan wey ay hadda kulaya maana hubsan warana hubsan ayaad iga sheegteen ee horta aniga nim war xasan oo aniga maalinta aqrana wal gu soo saajinaya xasan oo nim muqal waxa kala laaban war aniga nim muqalas noqday waxa ugu dhiga muqalas ay ay dhalo waa muqalas hadaan ku sheegay aniga muqalas xaraam waa brad ana ma kuma hay xaraami tuug dhala ay dhala haa si wanaagsan muqalas ka ogeyd waa brad liibiyaanka nixii nin oo nagu istaagay oo ayro lacageen haysta gabdhaan fuulay ninkaan ku soo noqonaya qadka aniga muhiimadda waxay tahay ninkaan waxaan u soo galiyay in allah musta'aan inuu mukhallas yahay afkiisu iga cadeeyay mid loo noqnoqonayo maaha muhiimaddaas waxay tahay waxaan ka rabeen ninkaan in inta dhiman un bis oo si naxariis leh ku nabadgeliyo war mukhallas waa cadow anaa hadda idin sheegaya oo nin loo tilmaamaya miihi shalay markuu meesha joogaan la joognaa anaga oo shaqsi uu ahaa ورا ياك متقال سيد الله فر فر دم مرحان نو هل نو أذن فر سكيلا في لذا فر تعبك فر خلا بول مرك نك مي مدا كربا وحيت هاي رايد ناو إن أنت دمان أن بس كفر سفير يا حسن سكيف الدينير حسن een mi maqsa ha warne oo muhiimadu waxay tahay ani muqallas li ima sheegay ka soo tag een adiga inaad muqallas noqotay hay hay aniga iyo adiga waxaan u wada hadlaynaa inaan ii sheegto dad caadi ahaan isla ay telefoonkaas ana ka soo wacay een hadda waxaad u gudbinaysaa okay tan adiga markii wanaagaaga ku xirantahay waxaan rabaa dadkan in aan kaaga jaayl bixiyo hadda qofka aad tahay ha waa yahay si wanaagsan waa yahay xasanow waay adi mida ani midaan ku weydi maahi maahi
okay adiga hadda adiga meeshan media iska dhigi karo qof maradiisa cadahay adiga muhiimadeeda hadda waxay tahay ana waxaan ku soo raadiyay waxaad fashay adigii ilaahaaga horey saaxibkay hadda waxaan ku soo raadiyay hadii aad meesha joogto inta ku dhiman uun inaad arxan u fasho ilaan muqalas arxan laguma ogeed waayahay waayahay okay mid baan kuu sheegaya marka xasan mid baan xasan ana adoo asgarana si fiican si wanaagsan xasan mid aan ku weydiinaya adiga hadda waxaad tiri aniga muqalas ma ihi aniga muhiimadan kuusoo wacay horta waxay ahayd in adiga right now meesha aad ku sugan tahay ama hoos ahays inaad iska cadaysid inaad ahayn fara kula jirin haddii aad kula jirtidna horta muqalas xasanow adna la ii sheegi maayo adna laguu sheegi maayo nin haddow ahaa xitaa imaam masaajid oo inta ka baxo muqalas noqdo ey inuu xaaraami noqonayo ani la ima sheegayo saaxiibkay ma fahanta taas waa mid adiga waqtigaa muqalas haydaa tiri hadda waa ka baxay aniga muhiimadan kuusoo wacay waxay ahayd niyahow ummadda meeshaan ku jirto wixii dembi kaa tabanaayo wixii adiga horey kuu yaqaana iyo wixii hadda ku bartayba raydna waxaad tiri adiga in aad muqalas ahayn hadda intee joogta adiga marka libya joogta waayahay muqalas ma tiid hadda waa ku ceystaa waayahay muqalasna ma tiid okay si wanaagsan xasan geedi xasan geedi midaan kuu sheega xasan geedi dhegeysa mid baan kuu sheegaya war nio mid aan kuu sheegaya aniga saaxiibkay muqalas la ii sheegi maayo adiga hadda waxaa tiri war adiga horta adi niyahow aniga libiya waxaan kula joogay sagaal bilood nin sagaal bilood libiya joogana iskool asoo siminaarka dhameeyo waaye iska ilow dadkan aniga adiga hadda aniga waxaa meeshan kuusoo geliyey inaan wada hadalno allaahu mustacaan xasan geedi nin muqalas noqday aniga sababta aan dadkaas u aaminay kaaga haraa waxay ahayd muqalas nin noqday haddaan kuu sheegaa xanaa qadaa doonta xaaraamiyuu noqday ninkaasu okay hadda waxaa leedahay libiyan weli ku suganaya muqalas mihi xasan geediyow nin doon raraayo arxan male doon buuqsanow dadka markaati waxaa ku ahayd xitaa dooma dilacsan dadka inta lagu cabeeyo in la saari jiray lacagaana laga qabsan jiray yaa waaye ninka madaxyada dadkaas intuu tiriyo u dhiibaayo ninkii carabka ahaa ee libiyaanka ahaa yaa waaye soomaali waay aniga waxaan aniga yurub aan joogaa hadda waa ogtahay meeshaan joogo si wanaagsan si wanaagsan okay taas anaa kaa ballan qaaday gabadha okay okay iyo kuwa naf ahaan adi a u garaacday kuwa naf ahaan kufsaday waayahay okay
dadkaas ani ila soo xiriiray ee gabadhii dhahaysay anigu walaashay iga reebtay gabadhii kaloo lahayd aniga intuu ijir dilay ayuu maxaa lahaa ee kufsaday wiilkii lahaa uu ijir dilay waxaasoo dhan beejkay ku jiraan waxaa igaga filay inaan qoraal u qoraa ciraado haddaad run idinka taa dhibaataysan tihiin soo socda aan kuu soo fariisiyo أنا عمر واحد شوف يعني. عمر. ها. أنت عرقك كيف تقول لك هذا شو قاعد أسمع له؟ وياه شو من؟ ورا أنا بالله وحي وحي لما طلعت تتكاس حسي جدي أقوم في عنا إلا ذا. أنا جا سببته ورنيه هذا حد ور أنا حد أنا جا war aniga hadda markaa weli ah trilibian fadhiyaaba xisaab igu ka dhiman tahayba because aniga shalay saaxiibkayba ahayd maanta muqalas markaa noqotayna qamarjiya ay noqotay haddaan kuu sheegaa nimankii shalayna garaacayay ay la mid tahay ana waxaan kuu soo wacay in wixii horay wax u dhacay ee dadkan sheegaya in hadday jiraan ee hadday jirinba in ilaahay ka caafiyo hadda maadaama liibiya joogtana waxaan kuu sheegaa casigeediow libya haddaad joogto ha u malaynin in aan lagu soo qaban karin ballan waxaan kaaga qaaday gabar kasta oo beejkayga soo gashay oo dhibaato kaa tabanaysay in lagaa jaro haddaad waddankii tagtay iyo haddaad horta qurbo rajo kamaba lihidba anaa lambarwan kuu fadhiyo haddaad saaxiibkay ahayd iyo haddaad igu qabiil ahayd haddaad ila dhalatayba muqallas haddaad noqotay oo inta qof xalay ilmo igu soo istaagtay beejkaas kaaga soo dacwoonaysay dhibaato kaa tabanaysay ballan waxaan kaaga qaaday casan geediyow haddaad waddanka ku noqotana in ay meel kuu taalo inta haddaad soo gashana number one inaa ani kula tiigsado ma maqlaysaa abaa iyo qamarji ku dhalawas aniga ma aqaano waxaas waxaa idiin sheegaa nin hadduu mar muqallas noqdo ayay dhala waayo weligaaba a kugu qabiil ahaado wuxuu doona ha ahaado inta xasan geedi taqaana way taqaanaa aniga qabiilkiisa waxba igama gelin waxaa ninkaas usoo qabtay waxay ahayd shalay ninaa aqaanu ahaa maantana muqallasuu noqday taliyuu la baxay qamarjiyuu noqday allaahu mustacaan gabdhuu reerahoodii ka reebtay qaar buu kufsaday dad buu soo ciqaabay annagaa ka imaana liibiya adeer ninkan wuxuu xor u leeyahay xitaa inuu markii liibiya aa la joogtid waayo liibiya markaa la joogta halkaas inuu midi kaa mariyo qarac intuu ku siiyo oo kaa dhaqaaqla lama xisaabtamaayo laakiin markii liibiya lala soo tago kanoo kala maaragtay saana u kala jibinaa dhash layma weydiinayo xitaa walaa ostridaanaan joogo aa wallaahi i weydiin karin kanoo kale hadduu qurbaha soo galo tiirkan la tegaaya waxaan leeyahay dadka shalay interviewga markaa idiin maraynay aan dhib si fiican ayay dhegaysane telefoonku waa ka carartay xasan geed abdullah af eber telefoonku waa ka cararta inta si fiican iga maqle waxaan kuu sheegaa waddankii haddaan kusoo noqday aan ilaahay waddanka iisoo celiya aan kugu arko aniga adiga waxaa waaye waa inoo dagaal haddii qurbaha aa soo gashayna ballan waxaan kaaga qaaday number one waddan alaalla waddanka laigikaa sheego inaan intaa imaado aan maxkamad kula fuulo oo meel aan kaaga soo haro aniga dadkan u doodaya ma ahan dad igu qabiil ah ma ahan dad aan aqaano ma ahan dad ii dhow waa ummad soomaaliyeed xalay wallaahi dalqaso waxaa igu filneyd gabadhii kumantii uu kusoo qoreysay ee tiri wallaahi oo billaahi oo tallaahi bil ramadaanaa lagu jiraa walaashay buu doon xoog uga reebtay oo kufsaday iyo gabar kale oo luuq intay iisoo gashaa screenshoot in kaga soo qaadi karo tiri wallaahi oo billaahi oo tallaahi wuu idirjili dilay oo dirjil buu ii geysan jiray ma naxo ahaa mar u baanaba inay ii sharaxaan ninkaa maalintuu ii sheegay aniga inuu muqallas noqday ayaan waxaan ugu jawaabay niyahow muqallasnimo waa wada naqaanaa meesha sale markaa joogtay xaaraami waa qofka hadduu muqallas noqdo meesha isaga soo tag ama dalkaaga ku noqo ama xaggan iska imaa waxba kama faa'iidaysid waxaa isku ogeyn dadkan soo diraa mana rabo inaan aan kusii dhex jiro waa kasoo tegayaa gadaal dambena waxaa la ii sheegay ninkii inuu taliyo la baxay uu qamarji noqday saa hadda arkaysaanna xalay sawirkiisa idiin keenay haddana lifa idiin soo hor istaajiyey dadkan liibiya aqoonin hadda barta ma aha kii saxaraha fadhiyey dadka lasoo duubaayo maaha kuwaas lacagaa la siinaa markaasay kala harayaan magaalada gudaheeda marka la imaado uu qofka soo galo shacabkiiba dibadda rooti xitaa kama doono karaan shacabkaa qabsanaya ee garaacaaya
قلا لغوا هيستا اوكي قفك هادو سن ديبن او بخي كرين او مركي با شعبك انت قبت حبس لجيناي و هو كو كلفن يحي كانو كلا انو قول او دخفديه مركي رج اي دمر با كانو كلا وها لو نكونا قبان اقل لوو دخجرا او كو هيستا نين ودنكو دشي او قورو هيستا يا اسكي علي كره مركي نين ريركيسا كسو بخاي او سحر سو مري او رجله او ربا ان رجديس او يورب كرمايو كانو كلا دي قبان او نكونا افكاسا شرو افكا كحرما افكي با جوقدي غوي اسغه وركيسا كليو مقلايا because abodo haysta nimo wadanka u dhaso libiyaan oo quriya a ka sita oo afka xabad ka gelinayo u haysta oo amarkiisu ku shaqeynayo waliba gowrac kan naagta soo qabsada kufsada marka waxa idin sheegaya aan umaday qabiil xaq iska dhigay kasoo taga umada Soomaaliyeed kan haasidka ku ah iska soo dhaxqabta waliba ana waxaan u socdaa kan waxa waayay magfi liibi fadhii waayay dadkii oo maxaa jiraada oo message juu ku dhiban oo wadankaas oo qofka dibadda markuu u baxsa idin sheego dadkii wadankaas u dhashay ee cunayaan ee qolku xiranayaan waa ki Soomaaliga aha war fiiri muqallasiinta kala fiiri wallahi been kuma sheegay Eritrean ayaan mar dhex galay aan doon la raacay aan arkay meesha lagu xareeyo muqallas maxaa laha Eritrean xitaa mar dhex galay la soo joogi wallahi been idii ma sheegay bar wanaagsan anno wanaagsan reerahoodii si lacagta ugu soo diriyaan ee ninka Eritreanka loo soo diraya kama qiyaamo wuxuu u sameeyaa xitaa Yurub markay sii gali doonaan ayuu wuxuu ka sii dhisa waa interview la dhaha jiro aan qaabkaas ayaa wax ku heli gartiin war kuwan Soomaalida ah inay idin sheegan Yurub saasa ka jirti iska daayay gabdhii ay kufsanayaan adigi ayay ku jir dilayaan ay hadii aad maagto inaad aad la dagaalantay wuxuu ku dhiibayaa Liibiyaanka quriga heysta marka Soomaali anaga hadaan nahay ninkan markii laga soo tagay Liibiya meel kasta aan joogno anaga cadaw isku ah meel kasta dadkan kula noolnahay anaga madax isku gelino war wallahi xitaa ku South Africa ku dhibaateysan masaakiinta story isoo gaaray oo rag aan best friend nahay ay iiga dabageeyeen waxa yiraadeen waxa jirta mararka qaar dukaamada in maaragtay dukaanka dukaan markuu ka horkeeyo Soomaaliya in ayaga ay nimanka madawga xitaa isku adeegsadaan xitaa way dhacday Soomaali anaga hadaan nahay Soomaali Maxamed aniga Umar Kirish aan ku jiro waxaan qaanaa wax la yiraado dhaxdeen in cadaw isku nahay magafayaal dhax fadhiya social media Facebook ay jiraan xalayna waa idin sheegay oo ka shaqeeya in cudurradii aan ka soo tagnay in la isku dilo balbal jufu jufu oo aan ka soo tagnay ayaa rabaan anagoo Yurub joogno inay cuqdada nagu abuuraan qabiilkaas oo hadda qabiilkan ee dhinaceeda dawladda ka heysta qabiilkan oo qabiilka cuqdad u qaba mid kale wuxuu leeyahay cashar iga daba bixi oo dhinaca kale intuu ka soo gala asaga taageersan oo dhahaaya qabiiladu hor war maaki waxma ka taqaaniin ana idinka daba geeynaayo qabiilkaas uu cun jiray qabiilkan qabiilkaas uu ka dhacay oo naaga ka kufsaday muhiimadoodu waxay tahay ciyaalka qurbaha jooga aan waxba ka garanaynin qabiyad iyo qabyaalad iyo siyaasad iyo dad cuqdadeysan iyo kuwa fiyowba in hadda ay cuqdadku beeraan labadaas nina lama gambanaayo iguna haddii aad la qabiil tahay I really don't care 10 qof oo ii og in aniga aan ummadiida ugu dhex jiro keliya Soomaalinimo iga badan Daahir Cali Suu iyo Carab Bakeri oo ah labadooda mukhalasiinta magafayaasha Facebook hadda idin sheega waxaa kaloo in u baahan in la iska qabto magafayaasha Facebook oo ah Daahir Cali Suu iyo Carab Bakeri idinka harimaaya aniga ballan waxa idinkaga qaadayaa idinka ilaa isku dirka aad ummada ka dhex wadaan war waxaan arkay dad saaxiib ah xitaa dirtood isku dagaalay wallah waxaan arkay dad saaxiib ah oo isjecla oo laafiyada ay soo galaan dhexdiisa qabiil intee isugu jawaabay isnacay wallahi inaan been ku sheegin anay ugu dhacday nin aan saaxiib ahayn best friend ahayn oo filimadeeda ka heli jiro dhii jiro wallahi filimadaada reality ee taabtaan waa Umar Kirish maxaa la yiraahdaa neew boorinka naga qaadaa ninkii waxaan arkay markii aan bilaabay inaan Daahir Cali Suu runta u sheego ninkii waxaan arkaba luuq intee u soo galay dhahay stupid waa qoslay qoraalka qof kale ma uuda dhahay braa ma ay aqoon wada u taayay okay maxaa qaldan anay adiga saaxiib ahayn Daahir Cali Suu ka dhamaanno insha Allah qayb ku dhamaanaysa braderkii okay ninkaas maxaa wado qabyaalada wado marka waxa idin sheegaya Soomaaliya ismashaha daa ka rabtiin iyo hadii aad rabtiin iswalaasasho iyo cuqdadii dhexdeenayd inay baxdo
هل iska qabto dadka dhaxdeena isku dirka iyo xaasinimada ka wada arab bakeri asoo arab beer soo galay xanduufta AK47 xawaalad amal u qaybinaya qabiilkan saas waay moogtiin qabiilkan hiraab intee ka dhacday isaaqa kan lagu sameeyay daar cala zoona waa buufinkiisa ninka gadaal ka soo buufiyo waa ay soo diro ee xaasinimada iyo in la isnaco war muhiimadooda waxay tahay nin koonfur ka yimid nin waqooyi ka yimid inayan saaxiibin laba nin oo kala bayl ah in dan soomaalinimo keliya soomaalinimo inaysan isku caawinin aniga yarkaan haddii ag fadhiyo kale in uusan ii caawinin qaab soomaalinimo oo ii caawiyo keliya uu ii jeclaado inaan isku qabiilnahay braado micnaha waxaa waaye anaa haddaan kugu qabiil ahayn gooya leedaano waxba iskuma darsanaba muslimnimada xagga iskaba dhigba soomaali dhaqankeeda waxay noqotay hebelow waa aragta umaleyna ninaa nin soo dhaweyna waxa lee ni ninkan cumar isku qabiil yihin aniga maga aqaaniba soomaa inta ugu imaanay waaya marka waddanka joogno wallahi bilaahina baan ku sheegay ma jirin waxyaabo badan oo anan qurba aan ku barta aan waddankan ku aqoonaa jirto waaya ma jirin qabiila kamid ah ay laba waxaa kamid ah qofka marka qofka uu imaado sa u fiiriyo oo leeyahay nin ninka in hebelmiyaa ma ay yaa waa reebel ni reebel adoo yaa Cabdiqaadir ha loo geeyno horta taas waxaan wartay karnaa wallahi billahi oo tallaahi wartay karnaa ciqaabtana haysato waddankeena uga bixi la-aan waxa waaye kalsooni la-aan iyo ilaahay ku xirnaasha la-aan waaya qof walbo ilaahay ku xiranne waxba kama halaaba muhiimadda kale jirto social media dhexdiisa magafayaashii liibiya hadda saa noo soo casuuqi jiray laba magafo cusubaaba social media noo dhex fadhiisanay horta feri maxay wataa mataqaanaa aakuwooda mataqaanaade magafayaasha facebook daar daar candho iyo carab bakeri aakaha ee wataa mataqaanaa afkooda waay abu af amra leef soo galaa hadda fiiriya shiiqa leef soo galay wallahi billahi talaa boqol ma dhaafayan kuma onlayna dadka fiirsanaya mid kusoo qoray isaga markuu soo galo meeqa soo geliso waa fiiri hal milyan oo dhahaysa naclaa waarta kol waraa soo gelin adiga qalbiga ka nac laakiin hau imaan meeshiisa waxyaran kuu sheegaa shiiq inta iiba dhigba dadka wanaaga faafiyo dadkanu ma rabaan okay waaye xambaaba rabtiinba kasoo qaad fanaa rabtiin dad isku dhegan laakiin isku dhegnaashaa waxaa ka muhiimsan ma fikirtiin qofkan wuxuu rabaa in idinka uu isku keen diro qurbaa joogtaan war fiiri doonaa soo raacday bad oo gadaal haddaad fiirisid geed lagu dhigan lahayn 50-50 noloshaa soo gelisay interviewga aan martay waxaad ku martay intiina badan waddankeegii ama su-aal haddii lagu weydiiyo qurbaan aa imaado waxaad leedahay waddankeegi wuu burbursan yahay waayahay rajo waxaad ka leedahay markii aad wax qabsatid beri inaad waddankaaga ku noqotid waxaasoo dhan suurtagal inaysan noqonin qofka qol u dhex fadhiya isku soo xiray daayir candho ee maalin kasta raba isku dirkiina inuu ka shaqeeyo maxay idinku muuqan laadahay kan asaga u shaqeeya ee carab bakeri asa muxuu qaabilsan yahay mataqaanaa waxauba qaabilsan yahayba jadwalada qabiilada caawa qabiilkaasaa shidan oo qabiilkaas ku yaacay nin hebel oo ninkaas ahaa qabiilkaasuu ahaa war arxandarada fiiri qofka xitaa hadduu dul yahay mar buu xoogaha kushuuc galaa xalay oo kale markii lasoo dhigay dadkii ooynaya wiilkii lahaa ilaahay ka baka sanadii lix biloodaa meeshaan ku dhibaataysanahay war lacagka iisoo dirina meeshan uu naga saara dowladda soomaaliya la hadla wiilkii dhahayoo kale waa ninkii intuu fiirsaday meeshuu damqan lahaa yiri dadkan boosaaso dhagaxyadooda gadaashooday fadhiyaan beentood waaye habiyihay rabaa inay lacag ka cunaan afkaaga xawaaladda camal xandhuufta dhuf u tufaa maxaan dhahaa nabar midaan kuu sheegaa marka nimankan waa magafayaasha facebook daayar calisow iyo carab bakeri hubka ay wataanna af waaye haddaba aniga af leeb afka misiyaanka ahay misi ma fahantay layskama yeelaayo marka anigoo kalaa joogo oo shaqadayduba af tahay allaahu mustacaan ilaahay xigmad iyo talent intaba wuu isiiyey ama video dadka hurdada ah uga kiciyo oo idinka idinku saabsan qaab video ahaana oo short comedy ahaana amaba marka waxaan ballan idiin qaadayaa idinka haddii hubkiina uu yahay labada nin ee magafayaasha facebooka daayir candho iyo carab bakeri anna afka meesiyaan ka ahay waxaa ballan igu ah inaan idiin daba kaco markaa dadka saas ka dhigtaan dadkii maaragta isku soo dhawaan lahaadadka isku soo dhawaan lahaa markaa kala jiideysaan inaan anna idinka daba qaataan dadka isku soo dhaweeyo cuqdada aad dadka kala dhex dhigtaan annagoo ah laabta group inaan qalbigooda cuqdada ka sifeenno ballan waaye afkan meesi ka ahay adiga hadda afka aa ku wadatid dhashiyinkaa ku wataa ballan waaye ayadoo qaab video ah oo baraarujin ah iyo ayadoo comedy ah oo laisgaraacaayo oo dadka hurdada aan uga kicinayno oo
waxa aad wadiin isku dirka aad wadiin iyo maaragtay cuqdada aan dadka ugu soo banaadhigeyno ay ayadoo life ahba intaasba ballaneyn ballanaan ku qaadnay ballan karton energy aan soo gadanaa ilaa idinka bakeeriya la helbusi wallahi waa daalo wallahi iyaga maaha mid qana abuu daalka anaga aan daalayno wax kale maaha dadka ay kala jiidayaan isku soo jiidayna heer laakiin waxaan gaarsiinayna social media inay nacaan abuu fiiri iyaga bakeeriya la hadlaan bakeeri waa fahmayno ciidamada bakeeriga waaye indhahay soo shida aniga laakiin red bull aa idin shuucadaa iyo energy iga badan iyo intaan qof oo walaalahayga oo ila fahmaya in cuqdadiina inaan qabanaan wanaajino iga badan toban qof wara wallaahi inta hal mar xitaa anoo dadkaas fiirinaya caawa may jeedaan aniga views meesha uma soo fariisan waxaan usoo fariistay dadkaas dhaadhaamiinta ee raba inkadhaiyaan magafayaasha facebook inay noqdaan ayagoo weliba af ku dagaalama ee baacaatiinbe aniga lay dhala 13 jir stage ku saarnaa afka aan ka hadlayba dabada ma ka hadlayn haddaad idinka laacibiinta afka tiin af anaa mesika ah saasaa noo balan dadkiinaana waxaa idin sheegaa walaalayaala hurdada ka kaca iska qabta dadka xumaanta idinka dhex wada dadkaas liibiya ku xirana haddaa idinka dabageeyo war wallaahi oo billaahi otalaas xataa dowlad soo saari karin waayo waxay fadhiwarsaxaray fadhiyaan liibiyaanka anagaa lugaheen ugu tageyno dannkaas ma eedeen karno dan iyo duruufaa keenta niyo dantaasa ka dabdayi karo isfahanka dadkeena isfahmaan war anaga dhulkeena wax walba uu leeyahay wallahi bila tala wax ugaa kara ninka markuu qurbo yimaado oo wax walba oo wadankiisa yaalo ugaa karaa waxaa la yira dalaa dalkaaga ehen daran ku joogwa dharaa dharkaaga ehena dhexan kaama celiso ma fahmino si fiican wadda waxaan ku baraarujinaynaa oo walaalaheena kuwa naga dambeeyo horta kuwa meesha isku jiro ilaaha umaqan qof walba oo islaamaan ilaaha umaqan musulmiintaan horta ilaahay leeyihiin si wanaagsan laakiin ilaaha umaqan waa inaan qalbiga u furnaa faatixadana u marna dadkaiyaga naftirkooda wallaahi ma necbin allah soo hadeeyey laakiin waa dad xumaanta u baray war aniga mid iga xanaajisaa waxay tahay halka maray la dhibaataysan yahay xitaa qalbi maleh miya wuxuu iimaanka maka tegey ma u dareemaaoale arkaaaaaaawax kale ka dhigaa dadka wuxuu uga dhigaa wax kale xalay middaan ka qustay waxay ahayd carabakeeri markii war islaana dhehaysa alla war ma lacagna siiya ma dhahooyin dadkan alla walaalo meeshan waa ku dhibaataysannahay 8 bilood baan ku jiraa markii nalasoo wadayay waa nala soo silcay iska tir islaanta wiil kale wuxuu dhahay wallaahi 2 bilood aan ku jiraa war dowladda la hadla meeshaan unaga saara war waqti ka waqti 2 biri kabacdi ahal mar afka wax loo gelinaa dugna waa u dheer tahay saasay wadayiin korkii cinjiraha ka wada gasha wuu wada go-go-san yahay ninkii xitaa maalimaha kale wuxuu rabaa sheegee halkaas maalin intuu danqado aamusi lahaay ayaa wuxuuba taagan yahay dadkaas boosaaso gadaasheeda dhagaxyaday ku jiraan liibiyaanba ma haysto habyaal rabaa in lacag looga cuno bal fiiri asaga goolkiisa wuxuu yahay in dhallinyarada hawiye uu hayikiciyo oo cuqdad ku abuura bas intaan qof dhibaataysan ee masaakiinta maba u jeedaba ma u danqanooyo dadka bakeeriga la hadla kulli bilaa naxariis marka midaa idin sheegaa midbaalkaas gacanta ku haystaa ma arkino wax kalaa iftiinsan midaa idin sheegaa shacabka laga rabaa inay arrintaas iska qabtaan aysaa qaban karaan labada inay istaagaan ee hurdada ka kacaan labada nin ee magafe ee facebooka daayir candho iyo carab bakeeri laabta gruuba idin daba taagan waa la idin sifeynaa naftidinma necbin magaca soomaaliyeed intaa wadatiina soomaali walaalahena tiin wallaahi idinma necbin laakiin idinkama quusanayn soomaali maxaa tirahdaa fartaada xumaato filiq kaagama harto laabta gruub nahay waadinagu taagannahay mar walbo in aan ummadda isku qalbi furno waxaa saa u kala jiidaan saana isugu keenaynaa haddaan soo aadaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka meeshaas una duceeya walaalayn meesha isku dhibaataysan hala kaco facebook keliya yaa laga hadlin dowladda soomaaliya fariinaan u direynaa cid kastoo fanaan ah ha noqoto ha soo gasho kuwa meel kasta maaragtay allaahu mustacaan codkooda meel dheer uu gaarayo wadamadan aan joogna xitaa istoriga hala gaarsiiyo fiidiyogii salmaan jamaal soo geliya hala tuso way rabaan gaaladan waxaanoo kale way rabaan dadka soo hogaaminayo hala tuso dadkan hala yiraahdo allaahu mustacaan meeshaas ku dhibaataysan yihiin safaaradaha liibiya ay wadamadan ku leedahay hala tago si saxaraha intay weerar ku qaadaan guryaha ku yaala xitaa waa laga soo dhexeli karaa dadkan waa lasoo furdaaminkaraa soomaaliyana waa loo celin karaa marka waxaa ugu dhow safaaradaha liibiya ee wadamada ku yaala kuwa soomaaliya ay ku leeyihiin iyo kuwa wadamada wad walba ay ku yaalaan u kaceenaa haddaana annaga walaalaha soomaaliyeed wad walba ay ku yaalaan walaaleen meesha ku dhibaataysan wax kale uma kaceen ilaahay
hadii Austria ay jirto xitaa safaarad Libya in aan ogeysiino in wadankooda dadkaas ku dhibaato ay tuugadaas haysto in saxarada wadankii ma laakiin waa dad xuno ku nool Libya halkaan dhibaato ku haa xitaa in aan safaarada Austria ku taalo xitaa in aan kala hadalno isku dayna oo Vienna intan tan bari aan jaliyay dal hadla duu ila yiraado aan markaa waxa idin sheegay walaalayaalow dadka dhexdiina uqdada hadda iyo koow ka wada Soomaaliyeen isku soo dhawaataan rabnaa dadka isku dayay inay kala fogeeyaan dhaxdiin uqdada ka wada nala garta oo nala waaniya war anaga cadaw kuma nihin halkaan uma soo fariisan sida dadka qaar fiyuus Allahu musta'aan qaliyara waxaan nahay Ilaahay uu garansiiyo oo tusay inay qabyaalada qurun tahay intaas oo sano dhibaatada haysatana qabyaalada ay koow ka ahayd ay sabab u ahayd maanta la diyaar war madaxweynaha laba eray markuu sheego u fiirso qabyaaladka ma dhamaaneyso dhibaatadana haysato hadda waa la wada gartay marka waxaan rabnaa haduu Ilaahay yiraado qabyaalada inaan iska tuurno oo qalbigeen aan sifeyno oo maxaa yiraahdaa dadka qalbiyadoodii hore loo dhibaateeyay afis la weydiisto oo Soomaali isku soo dhawaato haduu Ilaahay yiraadana saaxiib kugu celinayaa laabta group fiyuus maraadinayso sida dadka qaar ee waxay raadinaysa qalbi sifeysan annaga qalbiyadeena waa sifeynay idinkana kuwiina inuu Ilaahay nala garab galo inay sifeysmaan sida already dad badan ay noogu xiran yihiin oo kale aan ilaahayna talent wuxuu noo siiyay in maaragtay qaab kasta aad ku soo gudbin karno ayadoo videos ah oo majaajil ahaan oo aan soo maxaa la direct gareynay ayadoo live ah taas aan noobalana aan waxaan leeyahay meel kasta joogtan Ramadaan Kariim Ramadaan Mubarak ilaahay aan la garab galo hoosana wadno it's not easy in qabyaalad la iska reexo wallahi waan dareemi karaa maxay la dhigayna ku shaqeysanaa boo laakiin qofka xaqqa ku taagan si kastaba ilaahay uu garab istaagaa marka waxaan leenahay meel kasta joogtaan peace and love habeenka idin wacnaado.